مناسبة سيار سريح لو سواغا سمي او اي حلال کا كولا کلا وريغا يان قدومي هي هورا حسبيغا كلمية قبل کا توق دير يو سيدا کلا قدومي ها عصوبي لو سو مغا عابي حسبيغا كلمية قبل کا توق دير ايا کا قبسون تاي هوتيل دالو اي مغالا دابرعو مناسبة دانا يا وحاكا سو قيب غلي وسير هدا ريمها بلوشادا معدانتا قدوميها ايضا بركة عياشة قرنكا قدوميها قدد قدراسية دا سومالي لان قدوميها كحوغينك اللباد حسبك كل مية احمد عبد الدارة ايو مامل قبل كتقدر مسؤوليتان ايا اماني بوغادن وحيوسو چيديان قدوميها هورا حسبك كل مية قبل كتقدر السلطان حسن مطان سيدو كلانا واحد دعية دردارن اسكو قدرين قدوميها عصوبة حسبك كل مية قبل كتقدر اسماعيل حلاني هلكن كتل ماما يا دور قضبو يرير حسبك كل مية قبل كتب دير لبا تير بو كتاقن يهي لبا تير لبا لا تير وقرب كهوينك هي قرب كتل يرد قرب تاقن وحك استاد قبان ايسان وانا ايدن دير رجالين اينا دوميها عصو اللهم قعالي قبل كتب دير اسماعيل حالاني isagoo ka tirsanaa xubnihi xisbiga dhalinyarta garabka dhalinyarta ahana dhalinyaradii firfircoonayd ee shaqeynaysay ee kuwii lagu guuleystay ahaa lama dardaarmayo laakiin waxaan u sheegayaa inuu og yahay gobolkan iyo xisbinimadu waxay tahay waa nin og xisbigan kulmiye iyo xilkan aniga caawaday magacaabay haddaan yarka idhaahdo anigu xisbiga kulmiye deynti aan gaashaan qaaday aan qocodeeyay gaashaan qaaday ba xisbiga kulmiyaan ahaa een labada kun iyo labadii doorashadii ugu horeysay ee ururada xisbiga kulmiyaha dhalinyaradii markaa doorashadii ugu horeeyay codeeyayeedu xisbiga kulmiyaha codeeyay ilaa iyo tan ugu dambeysay 2017kii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi uu ku guuleystay intaaba waxa weeyaan waxaan ahaa dhalinyaradii xisbiga u shaqeynaysay een heer ay ka soo gaadhay maantana waxaan waxa weeyaan waan ku faraxsanahay inaan noqdo gudoomiyaha heer gobol ee xisbiga insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Ilaahay inuu igu astiro gobolka Togdheerna iyadoo waynu isla qiraynaa waa xafladii ugu horeysay ee sida la isugu yimaado iyadoo laba gudoomiye gobol gudoomiye hore iyo gudoomiye dambe xil loo kala wareejinayo Ismaaciil xalane kelmad baan oranayaa Ismaaciilo waxa tahay gudoomiye lixaad ee gobolka soo maray Burco waa gobolka kaliya ee tirada intaa leeyahay gudoomiyaal ay soo mareen lix Hargeysa ku xigto waa shan intaasiba intay xisbiga hayeen xisbigu guulu gaaray ku xisaabtan daadaado ugu yar waqtigaaga ugu dambeeyay ragii ka horreeyay xisbiga guulo gobolka ka wada gaarsiiyay intaba ku xisaabtan een waxa sharaf noo ah inaannu idin kala soo qayb galno xafladan xil wareejinta xisbiga kulmiye gudoomiyaha xisbiga kulmiye een gudoomiyaha ku xigeenka gudoomiyaha xisbiga kulmiye Xasan Mataan iyo gudoomiyaha ku dheen cusub een waan la soo shaqeeyay waxaan ka marxaati kacayaa inay laba mas'uul oo dadnimale oo dulle oo diin leh inay ahaayeen baan ka marxaati kacayaa waxa farxad gobolka Haano ah markii hore in ma aawo halkan ku wareejinayo Xasan Sultan Xasan Mataan xilkii uu muddo dheer u soo hayay xisbiga ee uu guulaha faraha badan la ku keenay ee uu guulaha faraha badan ku dhaliyay ee meel walba uu maray maadaama uu sultaan noqday inuu ma aawo halkan xilkii ku wareejinayo oo Xasan aanu inaga tagin waxa kaloo halkan aan ku soo dhaweynayaa Ilaahay inuu ka baryayaa xilkaa ballaaran ee uu qabtay in Ilaahay ku asturo Ilaahay ku gacansiiyo Ismaaciil xalane waxaanu diyaar u nahay haddana maamulkii gobolka inaan ku gacansiino halka ballaaran lagu dhiibay gudoomiye waxa laga rajaynayaa oo Ilaahay Ilaahay horta waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay xilka kugu asturo Allahas baa mahadle waxa sharaf noo ah inaan idin kala soo qayb galo xafladan ay la kala wareegayaan labada gudoomiye xisbi kulmiye ee heer gobol
حسب قدوميها يجي حسن متان أو سلطان كمدا سلاطين تدقن كي قبل كتقدر قدوميها عصب حسب كل مية إسلام كان عاد لين رضا ديك فريش كا حسب كل مية كلو ريجين تا لو كلو ريجين يوم قدوميه هراء حسب كل مية حسن عبد الله حسن متان iyo ismaaciil xalane oo imika gudoomiyaha xisbiga kulmiye gobolka togdheer noqday inoo noqdo gudoomiyaha xisbiga kulmiye gobolka togdheer aad iyo aad baa loo soo dhaweeyay waanu ku faraxsanahay hadaan xisbiga kulmiye nahay abdi qani bafo star tv migalada barco